ra'iisul wasaare mudane xamsu rallahow warkaasu kuma galmo rallahow rallahow hadal maalin dhowaad soo yeeray ee ka soo yeeray nabadoon muxyiddiin darbo weyne ninka la yiraah waxaan leenahay muxyiddiin uu mudulood maahan madi maahan anuu dadka boqorka uu ka mid yahay ra'iisul wasaare waxaan ka raalli gelinayaa muxyiddiin hadalkii uu yidhi xaq uma leh sax maahan mudulood maahan madi maahan mudulood haddii la yiraahdo gobolka banaadir bay ay hayaan waxyaabo tiro badan ay hayaan ummadday ku matalaan marka xaafiis ra'iisul wasaare dad uu magacaabo la taliyayaala in mudulood iyo ama beesha hawiya loo soo qaado anuu boqorkiisi yahay aad iyo aad aan kaga raalli gelinayaa waxaan leeyahay ehel uma ahid kuma qabto muxyiddiinna waxaan leenahay muxyiddiinow waxaa la yidhi soomaalidu waxaan islahaa waxaa imbalajoos ka dhiibi doona imaamka ugaaska wabarada dhammaantooda ka dhiibi doona nabadoonnada dadka caqlaa waxaan u arkay marka in shay raalli looga yahay muxyiddiinow gobolka banaadir madi maahid wuxuu ka dhexeeyaa ummadda aad garanayso oo dhammaantood deegaanka ah oo belaha wiye haddii la fiiriyo golihii deegaanka adaa haya oo deegaankii adaa haya mirshiibiyadii adaa haya gobolkii banaadir adaa haya madaxweynaha laftigiisa adaa haya marka maaha sax umale ana waxaan leeyahay hadalka ra'iisul wasaaraha ma qabto uma galmo ra'iisul wasaare raalli ka ahow beesha mudulloodna waxaan leenahay hadalka la leeyahay dhowr jeera hadda ka hor waxaan arkaynay hadallo badan oon bilaa macnaa aan ku fadhin sidii kii salaad cali jeello kale ninka la yidhaahdo cali maxamed geedi xundubeey waxaan leenahay beesha mudulood waa hogaan heraab waa curat waa maarata waa dadkii hawiyo ugu magaga badan waa dad ugu qiimo badan waxaan leeyahay hadallada xanafta leh ilaa la helo xalafyada xanafta leh la joojiyo waxaana la rabaa haddii wax la oranayo wax dadka ka dhexeeya oo beesha ka dhexeeya oo odayaashu joogaan nabadoonnadu joogaan boqoradu joogaan salaadiintuna ay fadhiso hadalkaasu inuu maaragtay kii qaladana si wada jira looga wada hadlo kii saxana si saxa looga hadlo waxaan leeyahay gobolka banaadir ilaa la sameeyo lixdankii xildhibaan oo hawiya uu haystay iyo shanta gobolka banaadir shan ilaa lixdan iyo shantaas waxaan leeyahay wax dambe oo laga hadlaahu wuxuu noqonayaa hadalkiina abwaan qoran ay ku tiri gogoshii federaalka waxay taallaa muqdishoay taallaa meel kalena ma taallo waxaan leenahay raalli ahow ra'iisul wasaare raalli ahow boqorka beelaha wiyaa ku raalli geliyey hadalkaasuna kuma qabto muxyiddiinna waxaan leeyahay muxyiddiinow geed weyne intaad geed yaraa la tagaa xisaabta dib u fiirso hadday wax naga maqan yihiin noo soo bandhig waa kula qaadanayna haddaan wax iyagii haysanana waxaan leenahay nabadoon ma qabato ra'iisul wasaaraha ma qabato wuu cusub yahay madaxweynaha keenay wax kasta oo maanta la yidhaahdana oo amba xumaan haddii lagu yidhaahdana waxay u didimaysaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadday samaan tahana dhabaheed wuxuu noqonayaa madaxweyne xasan sheekh marka midaan shala tuurnay kan kale maanta yaan lagu kicin ha laga leexdo waxay sameeyeen waad arkaysa ifaala wanaagsan waxay dooneen dadkii waxay fureen wadooyinkii waxay fureen bangayadii waxay keeneen ummaddii soomaaliya oo dhanba hadda isu fureen magaalada muqdisho way nabad waxaan leenahay ha la joojiyo hadallada xanafta leh ka boqor ahaan waxaan ka boqolkiiba boqol uga maarata umbalajes uga dhiibaya ra'iisul wasaare mudane xamsu rallahow warkaasu kuma galmo